madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga ballaarnay oo hoggaaminayay maanta kaamba baxay geegida diyaaradaha ee Kigali International Airport ayaa gaaray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waftiga madaxweynuhu hoggaaminayo markay gaareen geegida diyaaradaha ee dalka Kenya Jomo Kenyatta, waxa halkaasii soo dhaweyn heerkoodu sareeyo ugu sameeyay wasiirka isgaarsiinta, beeraha iyo kalluumeysiga iyo xubno kale oo ka tirsan dalkaasi Kenya. Madaxweynaha iyo waftigu horkacayo waxay intaasi kadib qadar nasashada ku qaateen garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee dalkaasi Kenya, waxaana loo golbiyay goobta ay mas-uuliyiinta dalka Kenya ugu talagalay inay degaan madaxweynaha iyo waftiga ballaaran ee hoggaaminayo. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waftigiisu markay soo gaareen hoteelkan Kambiiski oo ah goobta ay degi doonaan waftiga iyo madaxweynuhu, waxay halkaasi hadal ka jeediyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Professor Yasiin Xiir Faratoon, wuxuuna sheegay in dowladda Kenya si heerkeedu sareysa ay soo dhaweysay waftiga oo hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu carabka ku dhaftay inay maalmada berri ay kulmi doonaan labada madaxweyne, Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaanu intaasi sii raaciyay in halkaasi ay ka dhici doonaan wadahadallo dhex mara labada dhinac, isagoo sheegay in heshiisyo cusub ay wada seexan doonaan dalka Kenya. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan si kooban dadweynaha ula socodsiiyo halka kan waxaanu ku joognaa hoteelka layaa Kambiiski ee magaalada Nairobi ku yaala. Waxaa halka kan marayay wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmi ah ka helay, martiqaad rasmi ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaanu kula soconay wafdi ballaaran oo dhow wasiir ay ku jiraan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka, wasiirka maalgashiga, wasiirka caafimaadka, iyo aniga oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Si ballaaran ayaa halkaa naloogu soo dhaweeyey. Dowladda Kenya aad u diyaar garowday halkaa si ballaaran oo diyaar u tahay ugu soo dhaweysay. Baanu kula kulannay, waxaanan ergeeyey hoteelka Kambiiski. Dowladda Kenya iyo dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay wada yeelan doonaan wadahadallo fara badan iyo iskaashi, arrimo badan oo iskaashi inay ka wada hadlaan. Berrito ayay labada madaxweyne ballansan yihiin. Dabeedna halkaa waxaa ka bilaabmi doonaa wadahadallo ay wada yeelan doonaan dhinacyada kala duwan, wasaaradaha iyo madaxda dowladda arrimaha badan ee labada dal inay iska kaashadaan u qorshaysan. Wafdigu maanta galabta nasasha ayaa loogu talagalay. Berritana madaxweynaha labada madaxweyne ayaa isarka yeelanaya, halkaasayna ka bilaabmaysaa wadahadalladii iyo in la iska brief gareeyo wixii hadba qorshayaalay jira. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, sidaa maanta idiin sheegay waxaa magaalada Nairobi yimi wafdi ballaaran oo hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Waftigan madaxweynaha oo ku yimid martiqaad ay ka heleen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, waxaa halkan joogi doonaan muddo 2 ilaa 3 isha ah. Waftiga waxaa maanta airportka kusoo dhaweeyey wasiirka beeraha Peter Munya, wasiir dowladda arrimaha dibadda Ababul Namumwambi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Muddadan uu waftigu joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu soo sareysa dalka, madaxda kale ee caalamka, iyagoo halkan saldhigoodu yahay. Insha allah waxaynu rajayn doonaa wixii warbixineed dambana inaan dib idinku soo gudbino. Hase yeeshee maanta waftigu kulamadooda wuxuu ka ekaa un qado soo dhaweyn iyo kulamo intaan ku eg ayuunba ahaayeen. Wixii dambe insha allah iyo warbixinta dib idinku soo gudbino. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star TV.